waxay ka mid ahayd warshadihii ugu waaweynaa ee ugu horeeyay laga hirgeliyo geeska Afrika, taasoo soo saari jirtay kalluunka noocyadiisa kala duwan. Waxay ku taallaa halka iska galaan cirifka waqooyi bari Soomaaliya iyo badda Cas. Kusagaal boqol lixdan iyo afartii ayaa Ruushku bilaabay dhismaheeda iyadiyo dekeddaba isagoo dhammaystiray kusagaal boqol lixdan iyo sideeddii. Warshaddan ayaa lagu aasaasay heshiis iskaashi oo dhex maray dowladdii Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdalle Cismaan iyo midooda Suufiyiinta, sababteedana uu lahaa Allahu naxariista Cabdillaahi Maxamed Axmed Qablan, wasiirkii hore ee wasaaradda jaangooynta Soomaaliya, haatana loo yaqaano wasaaradda qorsheynta. 42 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaa lagu qiyaasaa qarashkii ku kacay dhismaheeda iyo mishiinada lagu aasaasay oo haata inta idiin muuqata ay ka sii harsan tahay. Tacabkeeda wax soo saar waxay bilowday 1970-kii, labatan oo kalluuna ayay si tijaabo ahaana maalin walba u soo saari jirtay iyadoo awood u lahayd intaas iyo in ka badan inay maalintiiba soo saarto. Intii ay ku jirtay tijaabada, waxaa ku habsaday laba duufaan sanooyinkii 1971-dii iyo 1972-dii. Duufaanadan warshadda waxay ka curyaamiyeen gaadiidka kalluunka lagu soo qabto iyo ceelasha biyaha macaan leh. Haddaba, bal aynu eegno tacabka wax soo saarkii sannadlaha ahaa ee intii ay shaqaynaysay warshadda tan, sannadaha 1971-dii ilaa 1975-dii. Sannadaha 1971-dii ilaa 1972-dii waxay soo saartay 377,521,000 oo qasaac ah oo u dhiganta 1,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sannadaha 1972-dii ilaa 1973-diina waxay soo saartay 435,818,000 oo qasaac ah oo u dhiganta 1,528,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sannadaha 1973-dii ilaa 1974-diina waxay soo saartay 614,654,000 oo qasaac ah oo u dhiganta 3,197,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sannadaha 1974-dii ilaa 1975-diina waxay soo saartay 533,305,000 oo qasaac ah oo u dhiganta 8,371,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Halkaas waxaa kaaga muuqanaysa sida warshadda wax soo saarkeedu uu kobcayay sanadba sanadka ka dambeeya. Warshaddan waxay isticmaali jirtay waqtigaas 7 lash oo ka dhexeeyey iyadiyo shirkadda kalluunka Soomaaliya. Inkastoo aysan warbixintan ku caddayn tirada guud ee shaqaalaha warshadda, haddana waxaa lagu qiyaasaa shaqaalihii ka shaqaynayay laashashka 350 qof. Sidoo kale warshaddan waxay kaalin mugla ka qaadatay dagaalkii 7-7 oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku soo beegmay waqtigii ay warshadda tan ahayd maandeeqdii Soomaaliya. Waa kan Cabdirasaaq Dalmar Hoori oo faahfaahin ka bixinaya marxaladihii kala duwanaa ay soo martay. Magacaaga Cabdirasaaq Dalmar Hoori. Cabdirasaaq, waxaa ka mid tahay odayaasha hadirtool ku sugan warshaddii hore ee laas qoray, bal warshadda taariikhdeeda iyo waxyaabaha aad ka haysid balna la wadaag. Warshadda taariikhdeedu waxay safreygeedu wuxuu yimi 1964-kii waa dhismi baa la bilaabay. Waxayna ay hawl gashay oo wareegshikeedu balowday 1969-kii kalluumaysiga balowday. Aad iyo aad warshaddan waxay qayb leh waxa uga qaadatay 77 dagaalkii 77 oo la gashay inuu la galay Itoobiya bay kaalin fiican ka qaadatay. Kalluunkii laga sameyn jiray oo dhan baa dagaalada ciidamada la geyn jiray. Waxaa laga yaabaa inay ahayd qowmiyadda Itoobiya waxay jabiyay, waxa loo malaynayaa inay yada tahay sabab ay leedahay bay ahayd. Waxaan maraakiib baa laga rajiray inay tiriyo. Hooyadii kalluunka Soomaaliyeed, laas qoray, waxaan warbixinteeda kula wadaagayo xaggee ayay ku dambaysay warshaddii kalluunka ee laas qoray. Haatanse waa sidee xaaladeedu 7 sano kadib oo ay dowlado maamulo iyo ganacsato badani isaga kala dambeeyeen dalka? Thank you.
waxaase ka jira in magacii astaantii uu lahaa kalluunka laas qoray ee qaateen dalal shisheeye uu ka mid yahay waddanka Thailand. Maxamed Saciid Weji oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa baaq u diray qurbajoogta iyo ganacsatada inay dib boorka uga jafaan warshadda kalluunka laas qoray oo maalgashadaan. Waxaan ku sugannahay maanta, waxaan ku sugnahay warshaddii laas qoray oo hore oo Ruushku u dhisay. Warshaddaasi aad iyo aad ayay u dayacan tahay. Materialkii waxbaa ka taagan, sabadii waa taagan yihiin, garaadkii waa ku jiraa. Waxay u baahan tahay bulshadii waddankan u dhalatay ee reer laas qoray inay warshaddan ay maalgashadaan. Umalayn maayo wax badan ku bixi maayaan. Waxay u baahan tahay waa siwid iyo bir, waxaasay u baahan tahay bulkeed bay u baahan tahay. Markaa waxaan ugu baaqi lahaa bulshooyinka reer laas qoray ee qurbaha jooga inay warshaddan ay maalgashadaan, maadaama ay dowladihii dhowrka sanadoodisa soo bedelayey ay soo gaari waayeen, oo hal mashruucna loo waayey in la yaabo kalluunkii laas warshaddii laas qoray sabalgarayn jirtay Soomaaliya oo dhan. Madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne hadda joogaaba inaanay warshaddaasi xusuusta ku jirin ayaad moodaa, maadaama ay xusuusta ka baxday maamulada ama dowladda federaalka muddo badan isboo bedelaysay. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka reer laas qoray inay warshaddii ay maal gashadaan, dhistaan, iyagu hagaajistaan, kuna soo noqdaan. Ma moodaysid iyadoo xeebtan laas qoray la yaaba ay xeebaha ugu fiican, ay magaalooyinka ugu fiican ka mid tahay, bisna dadkeedii ayaa dee waxaa ka muuqda maanta waxaa ka muuqata laas qoray inay agoon meelaan cid lahayn baa ka muuqata. Ficil Burkuud Dhiidhi, warbaahinta Dirjir, laas qoray.